حافظي يكون رجع كوب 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 هو دو دي أكاد أنت يا كونور تاسو حواي وحياة ولا في عيان واي رنت دو دي ده سبب الله حرير موشين لشيء جاي إن رزول زرها إكو دو عارف تسمى جرتها قدومي كحجان كا كواد موشين ما أسيج ما قبته واقبتها ما صحيح موشين كان حلبانا إسكالي أو صحيح هذا يجرتو إن الحلبانا موشين أي صحيحين أو أي كقبته هذا يجرتو وحاول شرع واي ما هي إلا مغناطة ما ما درتا ما ما مغلين أنا ما مغلين موشن موشن لصحيح أي أو أي قدومية أي قبط قدومي كحين كواد أي قبط أنا ما مغلين هذا هو ما سنتع اللي بندار يا مجلس والله أرنتا سيدا هرت الشرعي ديوان قلنتا حولي على قدق أرما قدونا أنا قبل كتر سنة هاي لكن horgal ayaan dhigi karaa canshuurta la qaadayo oo 10 dadka laga qaadayo waa wax horgal ah marka wixii aan la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadii ay ku wareegaan kub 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 hoodoodiya ka dhintiya ku nool taas waxa waa waxyaabo laga fiican yahay waay runtii waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waay marka waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo qofka dhintay markii la yiraahdo $10 qofka noolna $10 la yiraahdo xawaalihiina inaga nabad gali waayeen oo aan faqneyn ognahay waxa way nasiib darri inteeda la eeg waayay waxaan leeyahay shacabka ha loo turo waa la barakacii qabuur yaa la fagay haddana hadda guriga loogu tago qofka rabay in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waa tan kale qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo waxaa la yiraahdaa lacag la'aan waayay emo dawladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahaa shacabka isdiiwaan geliyaan waxaa la dhigi karaa caafimaad ma tigi kartaa dadan isdiiwaan gel baasaboor ma qaadan kartaa dadan isdiiwaan gel waxyaabo badan lagu xiri karaa laakiin hood hood yaa ka dhintay yaa ka nool go xaafadaha la wareegay waxaas waxa qalad waa aad u maasanti aad u maasanti abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.